dhaawadayaal madalba joogtaan ramadaan kariim ayaan hawada idinka leenahay kusoo dhawaada qodobada warka africa cable t v xaruntiisa dhexe ee magaalada johar wadka hadii uu ebaraari ka noqdo waxaa idinla soo siinaysa anigoo xamda uukar xasan xamdidoola qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya oo maanta kormeero shaqo ku tegay waaxda canshuur qaadista ciidamada booliiska ee magaalada muqdisho wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleed kiri jabeelle oo booqasho ku tegay beeraha ku yaala degmada balcaad ee gobolka shabeellaha dhexe maxkamadda ciidamada puntland xukun dil ah ku riday ku dhawaad shan dhalinyaro oo lagu sheegay in ay wadeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey islamarkaana laga qabtay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari xildhibaan maxamuud xuseen guudbaa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedkii rishabeelle oo ay shacabka soomaaliyeed ugu baaqay in ay dhistaan dalkooda gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada rishabeelle madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd sheekh sariif sheekh axmed oo ummadda muslimiinta ugu hambalyeeyey maalinta bisha barakeysan ee ramadaan magaalada johar ee caasimada dowlad goboleedkii rishabeelle oo maanta si siman looga wada soomay sida ay africa cable t v u sheegeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada johar iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda rafaanka gobolka shabeellaha dhexe xildhibaan ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedkii rishabeelle oo ummadda soomaaliyeed ugu baaqay in ay anfuriyaan dadkan awoodin in ay anfur karsadaan qodobada iyo qodobo kaloo dhowr ayaad warka iyaga ku daawan doontaan haddii uu ebaraali ka noqdo ee u diyaar garow warka africa cable t v xaruntiisa dhexe ee magaalada johar